kulankii ku soo dhammaaday dalka Uzbekistan ayaa halkii ay ku kulmayeen dalalka qaybta ka ah ururka kobcinta dhaqaalaha ee Shanghai-ga ayaan wax weyn natiijo ka soo bixin marka laga reebo gabi ahaantoodba inay ka xun yihiin dagaalka ka socda dalka Ukraine weli. Dagaalkan ayaa dowladahani markii hore qaybtood taageersanayeen Ruushka, halka qaybo kalena ay iskaga aamuseen, balse maadaama dagaalku noqday mid daba dheeraada, dowladahaas oo dhammay waxay u dareemayaan wadaxaadirkan dagaalkaasina loo baahnayn inuu sii socdo. Sidoo kale waxay gebi ahaanba ka dheeraanayaan in ay Ruushka cambaarayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu horraantiiba halkaa u tegay inuu taageero ka helo dowladda Shiinaha, balse ilaa iyo hadda dowladda Shiinuhu ma aanay siin wax taageero ah oo la muujin karo marka laga reebo inaanay cambaarayn howlgalka Ruushka halkaa ka bilaabay. Balse madaxweynaha Ruushka ayaa khudbadiisii sheegay inay dowladdiisu diyaar u tahay fertilizerada loo isticmaalo beeraha inay lacag la'aan ku siinayaan dowladaha soo koraya, waaba haddii laga qaado cunaqabataynta dhaqaale. Qodobkan ayaa waxa uu yahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee Putin miiska u saaray. Dowladahaasuna haatan waa kuwa reer galbeedka kula doodaya inay iyagu yihiin kuwa gaajada adduunka ku haya, maadaama dowladda Ruushku ay diyaar la tahay inay filtarasaradeeda ku bixiso si lacag la'aana loogana baahan yahay dowladaha gebi ahaanba inay cunaqabataynta dhaqaale ka qaadaan dalka Ruushka, waaba haddii ay ogolaadaane. Kulankani markii uu dhammaaday waxa uu warbaahinta u sheegay madaxweyne Vladimir Putin inaan Ruushku keligiis ahayn, hadda kadibna ay xoogga saari doonaan xiriiro wanaagsan ay la yeeshaan dowladaha Aasiya, gaar ahaan awoodaha Shiinaha iyo Hindiya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dowladda Turkiga oo Recep Tayyip Erdogan uu halka xaadir ku ahaa, waxaana uu madaxweyne Vladimir Putin uga mahadceliyey Recep Tayyip Erdogan doorka wax ku oolka uu ka qaatay intii ay socotay colaadda Ukraini. Isku soo wada duubo shirkani ma ahayn mid dowladda Ruushku ay ka heshay wixii ay uga baahnayd.